ganacsatada kala duwan ee gobolka Tuudheer ayaa kulan ballaaran oo habeenimada xalay ahaa ku qabteen hotelka Golaysa magaalada Burco. Waxay kaga hadleen isla markaasina ay si weyn uga soo horjeesteen cashuur ay ku tilmaameen inay tahay sharci darro taasoo lagaga qaado kantaroolada kala duwan ee degmada Sheekh. Guddidan ganacsatada gobolka Tuudheer oo halkaasi ka akhriyay qodobo kala duwan arrintaasi ka hadlayaan waxay fariin u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidoo kaleeto wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaliyadda Soomaaliland ugu baaqan in arrintaasi wax ka qabato. Waana kuwan qodobadii halkaasi laga akhriyay sidoo kaleeto mas-uuliyiinta guddida ganacsatada gobolka Tuudheer oo ka hadlaysa arrimahaasi. Ganacsatada gobolka Tuudheer shirka ballaaran ee halkan isugu yimaadeen waxaa ka soo baxay qodobadan. Kow, ganacsatada gobolka Tuudheer marnaba ma aqbali doonta inay bixiso cashuur kasta oo sharci darro meel kasta lagu weydiiyo. Laba, waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha dowladda arrintan ay khusayso in ay farageliyaan joojiyana si aanay mar dambe dib ugu soo noqon, sida wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasaaradda ganacsiga iyo maamulka gobolka Saaxil. Qodobka saddexaad, ciidanka booliska Soomaaliland waxaan u sheegaynaa in ay khalad tahay sharci darraa in ay xanibaan hantida iyo gaadiidka shacabka reer Soomaaliland kuna xanibaan kontroolka buurta ee degmada Sheekh. Kaasi waa ka dhalan karto ammaan darro aan waafaqsanayna xeerka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaa soo noqnoqotay caqabado ka imanaysay gobolka Saaxil oo hadday tahay maaragtay degmada Sheekh oo ay kow ka tahay iyo degmada Berbera oo iyada laftigeedu ku soo dhiiratay xadgudubka iyo xeer jabinta ay degmada Sheekh ku tallaabsanayso. Waxaa dhacday in gaadiidkii gobolka Tuudheer halkaa lagu istoobgareeyay oo lagu joojiyey oo aan kala xiriirnay cidda ay khusayso oo telefoon lagu xalilay hawshii. Waa markii lixaad ama waa markii toddobaad ee arrinkaasi dhacday. Waxaanu ognahay in waddanku cashuurihiisa iyo mideyntiisu inay waqti dhacday oo meel lagu mideeyey. Kabacdi waxaa dhacday in markaa degmada Sheekh ay go'aan ku qaadatay inay xoolihii iyo ganacsigii kale dekedda ka soo baxayey ee iyada cashuurteeda loogu qaaday dekedda Berbera inay halkaa isbaarada ay u dhigato gaadiidkii ay ku celiso kuwii xoolaha ahaa iyo badeecadii kale ee dekedda Berbera ka soo baxay. Laakiin waxaad moodaa inay dowladduna cadaalad ay ka gaabisay oo ay cadaalad marba markii kasii dambeysa arrinkaasi ay waxba ka qaban weyday. Ta waxaasina xal maaha bisniska iyo ganacsiga xal maaha. Dhibaato ay ku tahay waa ogtiin gobolkan dhibaato weyn baa cadaalad ku xeeran dhinac walba uu ka xiran yahay. Iyadoo taasi jirtay ayaa caqabad waxay ka bilaabantay degmadii gobolkan ku xigtay badeecadii ka soo baxday Berbera iyo tii kusii dhaadhacaysaba inay halka iyaguna isbaaro ay u dhigtaan. Arrinkaasi waa arrin aad iyo aad iyo aad u falxun. Waana arrin aan uga fadhino inay dowladdu xal degdeg inay ka gaadho. Anagoo ah gudoomiyaha xigeenka guddiga ganacsatada gobolka Tuudheer, afka ganacsatadana ku hadlaya, gobolkani cuqudad weyn oo aan cadaaladir aan yarayn buu ka qabaa mideynta cashuuraha. Waayo waxa weyn ganacsatada halkan fadhida ganacsatada kale ee la midka ah waxyaalaha ay dowladdu iibsato kulama macaashto qandaraasyada waxaa qaata gobollada kale. Meel xafiis halkan ka furiyo qandaraasya ayna ma jirto gobolkan oo caasimad ku xigeentiye. Badeecadda xoolaha halkaa maraya dee Berbera cashuurteedii mideynteedii lagu qabtaa. Arrintaas in badan bay soo noqnoqotay, Sheekhna in badan baa lagu xanibay gaadiidkayaga annagoo ah muwaadiniin xaquuq ku leh aan dembi gelin. Haddii ay Sheekh ka waan toobi weydana maxkamadda sare aan isla geli doonaa, waanaanu dacweyn doonaa, waxaanaanu qabnaa in ay xaq darro nagu tahay arrintaasi. Haddaan ahay ganacsada gobolka Tuudheer, in badan baa Sheekh na lagu weydiiyey cashuur aan meelna dastuurkii Soomaaliland soo gelin. Waxaan leenahay dowladdu in badan baan la hadal, in badana dacwadaha iyaga waan dhiibi. Warkayaguna caawa waxa weeye waa arrinkii madaxtooyada iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka ganacsiga madaxweynaha Muuse Bihi Cabdi. Waxaan leenahay waddanka waa in il dheer loo eega oo meel walba loo warhaya oo ciddii sharci darro wada madaxweyne aad deyn dhaha ugu soo jeedaan. Waxaan codsanaynaa madaxweyne dadka dhib baa haysata, dhibkuna waxaa ka haysataa oo in badan soo noqnoqotay degmada Sheekh. Waxaan leenahay madaxweyne ka codsoona sharcigu ha shaqeeyo wado. Wasaaradda arrimaha gudaha amarka soo baxay, bara saabka gobolka Saaxil amarka soo baxay, intaasoo qoraal oo kale jirtay, inta waxaad moodaa reer Sheekh way ka dhigaadeegeen. Waxaa noqotay arrintaas mid soo noqotay oo weli taagan. Sharci darraduna inuu sharcigu shaqeeyo waa muhiim. Waxaan halkan codsi uga jeedinaa wasiirka arrimaha gudaha
wasiirka ganacsiga iyo maaliyadaba inay wax ka qabtaan cabashadaas oo wax laga bedelo nidaamkan dawliga uu shaqeeyo oo amarku shaqeeyo oo maalintii 8-aad ama maalintii 10-aad ku dhawaad oo baabuurtayada la xanibayo 300 ama 400 kontan gaari markii gaaraan marka la haysto inta la doono ba maalinta dambe la sii daaya si waliba xeerse shabaab lagu sii daaya anagu waxaan talahaan soo jeedinaynaa in sharciigu shaqeeyo sheekh iyo meelaha la mid ah ee cashuurta sharci darrada ah weydiinaya ganacsatada ee gobolka dadkan aad uga cabanayaan waana xukuumadda ugu baaqayna arinta in si dhaqso ah wax looga qabta marka anagu waxaan leenahay dawladda madaxweynaha wasaaradda maaliyadda wasaaradda arrimaha gudaha meelaha ay khuseyso lacagtaas waa sharci darro madaxweynaha waxaan ku codsannaa madaxweynu waxa ku oolin jirtay sharciga sareeyo lacag sharci darraan sheekhana lagu weydiinaya faladigu iswaafajin labada waa Khalid Bakayle fogaanka xorta ee Star TV burco